وعدكيه هي سعبتي جمال قلي يا راتر بانكو دربان تومان يا هدو أكاديمي يا هدو أكاديمي urka holan house hargeysa oo ka shaqeeya isku xirka shacabka dalalka Soomaaliland iyo holan sidoo kale ka qayb qaata horumarinta dhaqaalaha kobcinta ganacsiga iyo shaqo abuurka ayaa munaasabad ballaaran oo isugu jirta soo dhaweyn iyo mahadnaq u sameeyay hay'adaha iyo muwaadiniinta ku hawlan hirgelinta mashaariicda dalka holan ka wada Soomaaliland munaasabadan waa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo beegay xuska maalinta dhalashada boqorka holan King's Day ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinka kala socda xukuumadda Soomaaliland hay'adaha dalka Holland ee ku sugan Soomaaliland iyo muwaadiniintooda iyo ururka Hargeysa Holland House oo munaasabada qabanqaabadeeda lahaa iyo marti sharaf kale oo farabadan waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay Ahmed oo ku hadlay magaca ururka Holland House Hargeysa safiir ku xigeenka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee Holland ee fadhigiisu yahay Kenya Ellen Hilwig oo ah sarkaal sare oo qaabilsan arrimaha xiriirka horumarinta safaaradda Holland iyo marti sharaf kale oo badan kuwaas oo ku dheeraaday mashaariicda horumarinta marinaad ee hay'adaha Holland ka wadan Soomaaliland way ka mid yihiin kor u qaadida cadaaladda arrimaha xuquuqda insaanka iyo arrimaha bulshada oo hay'adaha Holland in muddo ka wadan gudaha Soomaaliland iyagoona balan qaaday in halkaas ka sii wadaan mashaariicda ay dalka ka wadaan waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo isna madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adaha ka socda wadanka Holland ee mashaariicda ka wada Soomaaliland iyo ururka Holland House Hargeysa ugu dambayn waxa ururka Holland House Hargeysa lagu gudoonsiiyay halkaasii hadiyado uga yimid boqortooyada dalkaasi oo lagu sharfay doorka ay kaga jiraan isku xirka muwaadiniinta dalalka Soomaaliland iyo Holland iyo horumarinta guud ee wadanka Soomaaliland waxaana sidoo kale isla madasha ay iyaguna ku gudoonsiiyeen hadiyada ay ugu tala galeen masuuliyiinta dalkaasi oo Maxamed Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa